halkani waa faafka hore ee xarunta dawladda hoose ee degmada Hargeysa. Waxaa hadda loo dhaariyay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga Liibaan iyo maayir ku xigeenka oo noqon doona Khadar Axmed Cumar. Cabdikariin Axmed Mooga ayaa bulshada reer Hargeysa ee guud ahaanba Soomaaliland si weyn ugu dhagtaageen inuu noqdo maayirka caasimadda Hargeysa. Cabdikariin ayaa ku soo baxay codkii ugu badnaa ee murashax mudane la doorto Soomaaliland ku soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku soo koobayaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisaba waa salaamina, waanan u ducaynaynaa. Taa iyagaan ku leeyahay, magaalo dhimatay oo burburtay oo dawaqday ayaa soo dhex gashay Cabdikariinow. Dulqaad badan baa lagaa doonayaa iyo waxqabad. Taa adigaan ku leeyahay, waxa weeye waxa wax lagu qabtaa waa dakhliga iyo cashuurta ummadda laga qaadan baa wax lagu qabtaa. Taa sidii loo heli lahaa falaweed qabay si aanay waxba uga bixi lahayn ummadda wax lagu qaban lahaa. Qodobka labaad, dadweynaha ayaa idinku meel aan iska fahamsanayn baan arkaya anigu. Meesha aanay iska fahamsanayn waxa weeye, dadku waxay doonayaan intay waddada dhexdeeda fadhiistaan oo ay dhistaan inay Cabdikariin wanaag ka doonaan isma qabanayso. Laba shay isqabanaya maaha. Dadka dhagan nuglaan baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa qofka hadii la dhaho waddada notice baa la sameynayaa ee waddada hal la baneeyo. Dee laami baa laga dhigayaa hal la baneeyo. Cabdikariin waxa laga doonayaa qofka waddada laga kaxaynayo hadduu miskiin yahay wax ganacsanayo meeshuu qaban lahaa in la geeyo la fariisiyo. Ma aha in cashuur laga qaado oo dibadna cagaf loo soo dara la dhac. Waa in qofka la yidhaahda maxaad bixisaa cashuur dawladda hoose horu joogtay. Qofka intay tigirka u jarto cashuurta laga qaadaaba askariga xigeen Allaah hoosta ka gelinay. Wax qofka miskiinka ee ganacsanaya bariiska ku maalmeedkeeda nolol maalmeedka ku doodaya maaha wax qabta maaha. Waxaa laga doonayaa xal baa la rabaa xal. Xal baa la rabaa xoogba lama rabo. Dhaqaaluhu xal buu rabaa. Miskiinka waddada jooga laga reeyo xal buu rabaa. Halka la fariisinaya waa xal. Dadkana waxaa laga doonayaa dhagan nuglaan iyo inay cashuurta bixiyaan labadaa shayba dadka laga doonaya. Dowladdana waxaa laga doonayaa inay dadka u dhagan nuglaato. Cashuurta fartu loo taagaya nimanka xildhibaanada ahaa fartu u taagaya weligood. Lixdan kun baa laga bilaabay guriga fodhi bay fodhiga. 120 kun baa la sii wadaa. Jeexis 100 doolar baa laga bilaabay. Waxaa la sii wadaa 300. Waxa weeyaan 1000 doolar buu jagada yaraa islaan sharciisa 1000 doolar bay ku kacdaa. Wax Ilaahay oo guliyay maaha. Sharci oo guliyay maaha. Dadka loogu turay maaha. 2 milyan oo fayl baa ku xareysan meesha. Oo dadka inaan lacagta laga hayo. Oo dahab dahablayaasha iyo mukhallisiintu ay waaleen. Ummadda ha loo turo oo ummadda wixeedu ha shaqeyso oo 100 doolar ay laga qaadayaa. Ha u shaqeeyaan ku soo noqoto. Aad iyo aad badan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ducaynaynaa marka hore dhammaan mudanayaasha la doortay 17 xubnoodba. Waxaan si gaar ah ugu sii ducaynaynaa labada xubnood ee guddoonka loo doortay. Aan u kalmadan odhanayaa waxa weeyaan horta marka koowaad dadku waxay aad ugu celceliyaan rajada shacabka. Rajada shacabka iyadoo practical ayna hortaalaa. Dadkan anigu la hadlayaa waxaan leeyahay hadii maanta uu fail garoobo. Dadkan la hadlayaa koow waxay ka bilaabmayaan 16 xubnooda kale. 15 xubnooda kale labada marka laga reebo. waxaa kale ku xigaya shaqaalaha dowladda hoose 3 milyan 3 kun ama 2 kun waxay noqdaanba. Waxa weeyaan haddaydaan la shaqeynin xubnahaas waxa weeyaan wax badan dhaqaajin kari maayaan waana fashilmayaan. Macnaheedu waxa weeyaan waxa fashilmay rajadii shacabka. Cid dambe la aaminayaa ma jirto. Cid dambe hadal wanaagsan lagu aaminayaa ma jirto. Cid dambe oo danteena inoo sheegtay inuu aaminaynaana ma jirto. Maanta shayga meesha yaalla waxa weeyaan waa rajadeennii. Waa rajadii dhalinyarta. Waa rajadii shacabka. Marka 15 xubnood horta waa inay ogaadaan inay waxa maanta meesha maraya ay tahay rajadii shacabka aanay ahayn. Cabdikariin inaanay ahayn. Inaanay Cabdikariin ahayn waxa maanta dadku meesha u taagan yihiin. Ay yihiin rajay ka dhex arkeen Cabdikariin. Dadkuna waxay yiriyanayaan waa rajadooda. Ilaahay baa mahadle madaxweynaha qaranku uu ku mahadsan inuu Cabdikariin soo taageeray. Madaxda qaranku dhammaan way ku mahadsanayd. Dardaaranka ugu weyna meesha yaalla waxa weeye. Cabdikariin maanta asaga mid baan gudbinayaa waxa weeyaan. Wuxuu in badan inay Hargeysaan midaynayaa, ummadda reer Soomaaliland baan midaynayaa. Midayntu meel bay ka bilaabantaa, meelna way ku dhammaataa. Waxay ka bilaabmaysaa 17 xubnood siduu isugu hayo ula macaamilo. Ayaga u hayo. Waxaa ku xigta shaqaalaha dowladda hoose jooga, asaga hoos imanaya la shaqeynaya, ee baarash ku duulaya ah siduu ula macaamilo. 30 sanadood qaar baa soo shaqeynayay, xifrad ma leh, aqoon ma leh, waddadu way ka qaldantahay ay marayaan si kale horumarka iyagu arkaan. Horumarku Cabdikariin doonaya saxda ay ku socday dadkuna la arkaan ee Ilaahay maanta ina tusay ayagu mid ka duwan inay arkaan baa laga yaabaa. Waxa la doonayaa si xikmadaysan oo aqli ku jiro oo aqoonaysan dadka in loo fahansiiyo oo aan xoogayn laakiin xeelada waa in la shaqeeyaan. Marka kuwaasina hooyo waxaan idiin sheegayaa
مواطن لماذا هنا شيء قالية تهاي مواطن الله يدين كارجو تلك النادسة ودوين كناسة مايا عفمات وحكة غبتة وحبرشة وحكة غبتة دولتي هرا أنت قارئ أنك سيبدن قارئ هو يوين كشل عسنا ما تدا بعد مشترك يا له دولته هوسة هن الجدايو هو يوين كشل عسنا ما تدا وحلاطر كوا وعلى جدها فديا كم مجنون الله سمي تاني يرى السوق كوتا تسلم بلا عملك عمل الله سمي أنا أقول ما تي عروبا لا إله إلا ترتوا حنا وجو قبتي مواطن السلام عليكم قش الدوك الله دورتي قلها ديانك وحنا لا إله إلا كوستر حلك هذا قبتين عبد الكريم أحمد بقوله وحنا ما يركع يين تكلم الله شغير السبع سوى السبع الله دورتي أرجع سوى وما كهارين عد بدن بخصوص بحي عد كائن ودك سيدي الله دورتي اسمه وجو قبته الله شغير ayaan aad u jecelahay maanta waxaynoo hirgalay hejadii rajadii shacabka ayaa maanta rajadii shacabka maanta ayno hirgashay 16,000 ay u codeeyay Cabdikariin Axmed Mooge maanta guul baynu taaganahay Cabdikariin waxa uu rajaynayaa Ilaahay xilka u fududeeyo in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilka ku asturo kitaabka gacanta saareena Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu asturo Cabdikariin waxaan kula talinayaa 7 cisho ee maalmuhu isbuucu ka kooban yahay inaad sameeyso maalin iska wuxuu qabsaa oo xaafadba maalinba la qodo oo drainage-yada dhalinyaradu ay bilaash ugu qodo dadkan waxay u baahan yihiin in la jeeyo maamulba u baahan yihiin insha Allah shaqaalaha dawladda hoosana ay xaqooda iska ilaaliso magacaygu Cabdi Cismaan Diri oday magaalada magacayga la yiraahdo oo ku nool magaalada Hargeysa waxaan hadlahay ka hadlayo oo kaliya isbeddelkan Allah waxaan ka barayaa markii hore mid afacad danguud iyo danguud ba Allah ka dhigo mid labaad waa inuu dadaalo ninkaasi oo isku wada dadka qaar baa dhulka dubinaya weena dubinaya dad baa si qeylinaya dadka wax loo shaqeynayo laaga jiray horta magaaladoodii waa inuu wuxuu isku wada meelaha muhiimka ka qataabta danta dadka iyo dantiisa isku wada danta dawladda hoose allaanaha kugu gargaaro assalaamu calaykum waxaan leenahay Cabdirin Ilaahay ba maanta u leh barashada maanta wanaagsan Ilaahay baan ducaynaa Ilaahay Cabdirin xilka wanaasiyo Ilaahay inta taabta tifta aanu saaro Ilaahay wa tabarinaa Ilaahay Cabdirin si fiican tursi Ilaahay inta u ducayo maxaad fariin u diraysaa waxbarasho ma haysataa maxaad waxbarashadoon dhitaa iskuulkii aan dhitaa xaboorta jeexan maanta waa khamiis oo iskuulka weli lama dil aan darsada weli waan dhitaa dar quraan tan tii labaad maray waxaan doonay darajada uu leeyahay hambaay maanta anoo inta leed maanta u ducayn tareyna isadoo barxad batuunba ilaahay baan leenahay ilaahay ilaahay bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ugu horeyn ilaahay mahad iskale maanta guli deegaankii Hargeysa waxa ay si rasmi ah u doorteen maayirkii caasimada ee runtii dhigay rikoorka aan hore loo dhigin noqdayna maayirkii ugu horeeyay ee ugu codka badnaa gabi ahaan dalka doorashooyinkii ka dhacay runtii sharaf maanta waxa ah in masarkii shacabka uu rumoobay maayirkii caasimada ugu codka badnaana Cabdikariin Axmed Moogere uu noqday maayir waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labada xisbi qaran Cabdiraxmaan Irro ee gudoomiyaha xisbiga wadani iyo Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Wacid iyo guud ahaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii si xilkasnimo leh oo bisayl leh oo muwaadinimo leh u codeeyay doorashadiina uga soo gudbay waxaan iyagana amaanan oo halkan iyagana uga mahadcelinayaa komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii dhigay iyaguna rikoor aan hore loo dhigin noqdayna komishinkii ugu horeeyay ee qabta doorasho isa saaran laba doorasho isa saaran si qurux badan oo aan khilaaf lahayn oo aan madow lahayn oo aan dib u dhac lahaynna u gutay waqti yar oo kooban iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa halkan waxa aan shacabka jamhuuriyadda shacabka caasimadda gobolka Marwada Jeex khaasatan caasimadda Hargeysa hal fariin baan u dirayaa fariintaasoo ah maanta waa dawladda hoose isbeddel baa ku yimi sida aynu ka warqabno fadhiid ayay ahayd dawladda hoose ee hore iyo maayirkii hore runtii bulshadu waxay ka cabanaysay horumar la'aan maanta golaha deegaankii aad codkiina ku keenteen iyo maayirka cusub shacabka caasimada waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan oo ay cashuurta bixiyaan oo ay maadaama oo runtii shacabku waa shacab bisil waa shacab goba oo fiican waa shacab wax wada qabsiga jecel maanta waxaan hubaa markhaati ka kacayaa 17 golaha deegaanka yimi in ay yihiin rag hawl kara doonaya taariikh inay ka tagaan shacabku way idin ahaatee yaan la idin dhex gelin shacabku hala shaqeeyaan Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa magaalo qurux badan cagaaran bilicsan
nadaamsan sidii uu noogu ballan qaaday maayirka cusub Cabdikariin Axmed Mooge. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxa weeye waa maalin weyn oo qiimo badan. waxaa duqi caasimada Hargeysa loo doortay mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. ilaahay mahadi weeyaan in codkii shacabka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markuu tixgeliyey 17-kii xildhibaan ee ku soo baxay golaha deegaanka caasimada iyaguna ay ku taageereen in maayirka caasimadu noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. dadweynaha reer Hargeysa iyagana waxaan leeyahay yaan mar labaad layna odhanin tolay reer Hargeysa walkeed iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa waa in la yiraahdaa tolay reer Hargeysa walkeed iga jirtaan ayay gobonimadu iga xigtaa. maayirka cusubna waan u ducaynaynaa maanta ducun baa bannaan. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin horena loo soo tijaabiyey insha allahu tacaala na imikanaan u rajaynayna inuu caasimada wax badan ka qaban doono. dadkana waxaanu leenahay waa inaynu la shaqayno oo maayirka iyo xildhibaanadeena aynu dooranay far keliya fool ma dhaqdo, waa inaynu la wada shaqayno oo hadday noqoto hiil iyo hadday noqoto hooba aynu garab istaagno. sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo baaqi shacabka tixgelisay, hadday noqoto xisbiyada mucaaridka gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. maanta Hargeysa waxay heshay hanadkii ay beriyo badan doonaysay. magacaygu marka hore waa Salaman Cabdi Yaasiin. arrintaa in badan bay mujtamaca jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda gobolka Maroodi Hargeysa ay sugayeen. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan u arkaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo Khadara, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Hargeysa. Cabdikariin waxa uu codeeyay 26,000 oo mujtamaca jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaan daamahoo dhan. markaa taasi waxaad dareemaysaa mujtamacu qabiil kumay dooran, ee waxay ku doorteen caasimadda oo in badan dayacnayd inay helaan bal ciddii mar uun maxay ahayd waxqabad u qaban lahayd oo caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland la tartamo caasimada. insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka rajaynaya inuu ilaahay xilka u fududeeyo inuu noqdana mid intuu kari karayo, kolay dhaqaalehenu waa kooban yahay laakiin inuu ku dadaalo ayaan rajaynayaa. waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. asalaamu calaykum. bismillahi raxmaan raxiim. magacaygu waa Xariir Axmed Ciga. waxaa salaabayaa telefishinka aadka loo daawado Sab TV. waxaa kaloo salaabayaa dhabaasha cabwaraha Soomaaliland meel kastoo joogaan. waxaan u nimay in maanta la doorto maayirka cusub ee Soomaaliland, maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar, ilaahay xilka u fududeeyo. dee kacbuuda jirbu wax ku kooyan, haddii aan maayirka wax lala qaban oo aan xashiishka lala ururin oo caagadaha qof walba caagatuu sito, haddii uu qaado dabeedna meeshii loogu talagala uu ku rido, nadaafadu way wanaagsanaanaysaa. ilaahay xilkaa ku asturo. madaxweynaha Soomaaliland si wanaagsan buu sameeyo, wuxuu sameeyey de taariikhda isagana uu kalasaa. doorashada uu qabtay waa laba doorasho oo laba jeer la kala qabana, laakiinse isagana taariikhda ayay maanta u gashay doorashada uu qabtay. ilaahay isagana xilkaa u sii siyaadiyo oo ilaahay xilkaa ku asturo. waxaa laga filan karaa maayirkan labada sano imika sanad ka hore waxba laga filan kari maayo, laakiin markuu laba sanadood uu hayo ayunba maayirka wax qabashadiisa la ogaan karaa. laakiinse imika waxba kama ogaan karo te inta dowladda sida wax u samaynayo. karanaysaa waxyaabo ajamo ajantayaal fara badan baa imika ka horeeya. markuu meelahaasoo dhan soo wada soxo ayuu u gelayaa, markaasuu u gelayaa shaqooyinka yaalla. ilaahay xilkaa la qabto. bismillah alxamdulilah alxamdulilah. maanta waxaa ka dhacay degmada Hargeysa ee doorashadii ay isdooranayeen xildhibaanadii golaha deegaanka lasoo doortay, taasoo ay dooranayeen maayir iyo maayir ku-xigeen. alxamdulilah waxaa ah oo aan u hambalyeynaynaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge oo loo doortay maayir, iyo Khadar Axmed Cumar oo loo doortay maayir ku-xigeen. labadaa inan ee dhallinyarada ah loo doortay gola deegaanka Hargeysa inay u noqdaan guddidii fulinta ama maayirkii maayir ku-xigeenkii waan ugu hambalyeynaynaa marka koowaad. marka labaadna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu xilka Alla u fududeeyo. waxaanu leenahay suwacan baanu idiin soo dhoweynaynaa xilka aad laydiin doortay. waxaanu idinka filaynaa insha allah inaad qaban doontaan wixii aad ku ballan qaadeen. haddii aad wada qaban kari weydaana aad inta badan qaban doontaan baan insha allah idinka filaynaa, idinkana fadhinaa. waxaanan idinku dardaarayaa oo aan labadiin idinka iyo xildhibaanada kaleba idinku dardaarayaa, waad arkayseen shacabiga reer Soomaaliland say idiin doorteen, waad arkayseen baahida ay u qabaan isbeddel inuu yimaado magaalada caasimadda, isbeddel ku yimaado.
isbeddel ka shacabiga idin ku doortay ay doonayaan ka rumeeya oo hirgeliya baan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland waxaan halkan fariin isagana uga dirayaa ah inuu shacabigu in iskarab taago dhalinyarada aqoonyahanka aynu u soo dooranay in degmad deegaankeena Hargeysa sida ay wax u qaban lahaayeen ay degmada horumarin lahaayeen ay quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo wadooyinkeeda uga shaqeyn lahaayeen waa inaan isku garab taagnaa cashuur bixiye wanaagsan u noqonaa wax qabad kale iyo murq iyo maalba aynu isla garab taagnaa sidaas aan ku dardaaraya shacabiga reer Soomaaliland wassalaamu calaykum waraxmatullaah aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya horta maayarka iyo maayarku xigeenka in badanna waanu sugayna taa yartayadana weeyaan aad iyo aad iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa inay maanta indho badan baa eegaya wax qabad baa laga doonayaa sidaa maanta loo doortay hagarlaanta hagarlaanteeda inuu wax u qabtaan aad iyo aad dadkeena shicibka anu waxaan ku hambalyeynayaa idinku haddaa wax qabsan weydaan cid kale wax qabsanaysaa ma jirto cashuurta waa inaan meelshaynu la qabanno waa inaynu la qabannaa waa inaynu hiil iyo hoo isku garab taagnaa soona bixi maayo ninku haddii aan cashuurta hagranno soo bixi maayo ninku taa yarteennana waxaan leeyahay waa dhalinyar baa tihiine maanta kii aad doonaysee baa hesheene kaa aad doonaysaan maanta maanta aynu u codayneen sida hagarlaanta ugu codaynay waar facebooka la taliya nin walba taladiisa waxay tahay ilan facebook waa qof keliya to waddankao dhan loo diray facebooka kala taliya talu inagu leeyahay imagano waxaan ku soo gebagabaynayaa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa maan mahadinayaa waxaan hambalyeynayaa maayarka iyo golaha deegaanka ee la doortay waxaan leeyahay waa cusub baa beriyey codka aad ku soo baxday cabdikariino waad aragtaa ummaddaas way ku eegaysaa maanta ummaddaas waa wada shaqaale dowladda hoose sida u dhantaa Hargeysa waa shaqaale dowladda hoose hadday xaadis noqoto hadday iskarogooyinkoo dhan cabaa leh baasaboorkood ku shubtay mooyaane wax kaloo nagaa doonayaa ma jirto laba cisho waa inay Hargeysa daahir ku noqotaa intaa waxaan ku darayaa qurba joogta maanta waxa weeye rajaa timi leadership ayaa kaa muuqata ummadda ku dooratay ee ku eegaysa haniyo jabin waxaan leeyahay qurba joogta laba doolar haddii maanta reer ma jiraan waa laga baxay maxaan ku lahay waxa weeye maanta dadku waa isku mid waxa weeye hawsha ha loo wada jeesto yaan lagu eegin kaligeed farkeliyo fool ma dhaqdo waynu isugu tegaynaa qurba joogta waxaan leeyahay laba doolar waa bishii laba doolar oo weliba gacan aamina lagu rido ku soo caawiya waxaan hambalyeynayaa maayarka cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku xigeenkiisa Qadar Axmed Cumar waxaan leeyahay bulshada Soomaaliland waxay idin haysaa han weyn hankaa weyn idin haysana waxaad ka arkaysaan codka aad ku soo baxdeen ee 72 kun ku dhowdhow codkaas cod yar maaha waa cod uu xisbi ku soo baxo ayuu ku dhowdhow yahay waan idin ducaynayaa marka ugu horeysa waxaan idinka rajaynayaa sidaa ummadda reer Soomaaliland ay idin dooratay in aad ugu shaqayn doontaan isla markaana Ilaahay idin fududeeyo xilka iyo kalsoonida iyo aaminaadda ay bulshadu idin aamintay waxaan rajaynayaa inaad u shaqayn doontaan bulshadana waxaan farayaa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan cashuurtana bixiyaan isla markaana ay dadaalaan magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed halkaa waxaan ugu hambalyeynayaa in maayarkeena cusub Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waan ku garab joognaa barakallahu fiikum waan kula shaqeynayna insha allah horta marka hore waan u ducaynayaa mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa gobolka Maroodi Jeex waan u ducaynayaa ilaahay xilkaha ku asturo Cabdikariin maanta qabiil laguma soo saarin qaranka soo saaray dhalinyaradii soo saartay baanu hayn maanta annaga caasimadda Hargeysa berigii hore dee qofka dhibaatada taalla weerkiisa wadooyin ma leh arrimihii bulshada arrimihii bulshada maya dee markii hore maanta wuxuu yimi Hargeysa aad u dayacan buu yimi wadooyin baholaa buu yimi waxaa leeyahay Cabdikariin waa anagu maanta haddaan dhalinyaradii nahay waanu kuu hiilinay qabiilkugumaanaan hiirin aragti iyo shaksiyadaada ayaan naga soo iibisay baanu kugu hiilinay maanta waxaanu ku leenahay Cabdikariin Axmed Mogow waanu ku xujeynay maanta anagu
xujada maanta ku saaran ilaahay kugu asturo xilka ee laakiin xujada maanta ku saaran dhalinyar ahaan anagu ku xujeynay maanta qabiil maana kugu codayn aragtidaadii baan kugu codaynay balaqaad baad sameysay caasimada Soomaaliya waa meesha kaliya dalka laga saamin karayo waa meesha kaliya caasimada laga saamin waxaan leeyahay caasimada Hargeysa wixii aad maanta Hargeysadii cagaarnayd Hargeysadii bilicda sanayd Hargeysadii nadiiftahayd Hargeysadii nidaamsanayd Cabdikariinow aad inta badan ololihii anagu waan kugu dooranay laakiin waan ku xujeynay maanta Ilaahay ha kugu asturo.